دونا تاوي يا عذركو دمدو يا عذركالي دنيتا هو ديغا هذه يا ماتلا إيمانك صدقالي دنيتا هو ديغا هذه يا ماتلا إيمانك صدقالي يا حلي كستا او المدشا وحالا دريما فرحد وحانا سوكر دي المكامي دا بلشدا كو هادا شافك الصومالي عما برهير صومالي لان هو يدو وحي درين تا فرحد وحانا الهي وقوم هاد نقضا المها عافيمات كقبايا يدو عافيمات قبتا وحجر ديباتوين إيا حالة عافيمة درو أو لسو درساهو يدا حليغا أوركا أي ليدهاي حانونا دا غاركود وكوا غرسون أو سو إفباحا حليغا فوشا أو كيني كراين هو يدو أي غشو هاليس إلا هير لماشو حالة كستا أو لسو درساهو يدا والا فردامين كرا حدي أي تاي هو يكو حيران أما بچوكتا أو حيرنايد حرومها دريالك هو يدا إيا دلانكا حليغي أي أوركا لهايد balse way adag tahay in hooyada la badbaadin karo marka ay timaado foosho xilligaasi hadii ay soo baxaan xanuunada qarsoon ee keeni kara halista ilaa heer dhimasho bulshada ku hadasha afka Soomaaliga waxa lagu tilmaamaa inaanay ahmiyad badan siinin in hooyadu joogto ugu xidnaato xarumaha caafimaad ka hor dhalmada waxana la xaqiijiyay in 100,000 ee hooyo inay geeriyoodaan xilliga umusha 2014 dibaatooyin kanima ha kuwa qarsoon ee waa kuwa inta badan ay dhaqaatiirta iyo xarumaha caafimaad ay baahiyaan ama ba ay tilmaamaan in ay hurmud u tahay sidii looga hortagi lahaa in hooyadu ay joogto ugu xidnaato xarun daryeel caafimaad oo hooyada ah xanuunada halista ah ee qarsoon ee iman kara waqtiga foosha ee keeni kara dhimashada waxaa kamid ah dhiig la'aanta dhiigkarka macaanka iyo xanuunada kale ee la halmaala mishkan caafimaadka ee toddobaadkan waxa aynu ku eegi doonaa ahmiyadda dhabta ah ee ku duugan in hooyadu ay ku xidnaato goobaha caafimaad xilliga uurka maxaa u dhaxeeya farq hooyada aan ku xidneyn xarumaha iyo hooyada ku xidhan xarumaha caafimaad Dr. Cabdirisaaq Yuusuf Cabdullaahi waxa uu ka mid yahay dhaqaatiirta aqoonta caafimaad u leh hooyada uurka leh iyo furdaaminteeda waxaana barnaamijyo hore aynu ku eegnay mowduucyo kala duwan oo dhamaantood boo hoos imaanayay caafimaadka hooyada uur kale toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa maxay tahay sababaha dhabta ah ee muhiimada loogu saaray in hooyadu ay ku xidnaato xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka